ودمادن لا عيارين ودنك اوغير 22 مليون دولار دولتو اسكو سوق قرسكريسه انغان هل سنتين لكم قرسكرين حلقه كوبتا عقتا اي 17 جيرده سوماليا او كقيب غلاي كوب كا 17 جيرده اي قاراده افريكا او كقب سومي دالكا الجيريا ايا ديب اوغو سو لابتاي مغالده مقدشو كدي ماركاي اسغا سو هارين ترتنكا كوب كاسي xulka 17 jirada Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee dhanka magaalada tan Muqdisho ayaan helin soo dhaweyn lamid ah midii hore loogu sameeyay markii ay ku soo guuleysteen koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee ciyaartoyda da'dooda ka yar tahay 17 jirada Bashir Salaad Barre Bashir Dheere iyo Maxamed Cali Ciiro oo ka tirsan xiriirka kubada cagta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xiriirka kubada cagta Soomaaliya iyo guud ahaan ciyaarihanada Soomaaliyeed aysan wax hormar gaari karin hadii aysan helin garab istaag maaliyadeed marka koowaad waxaan ka mahadcelinayaa qaabka wasaaradeena iyo sportiga inoo garab taagan tahay oo ciyaartooda nala soo dhaweeyay maanta aragtaan halka ka aragtaan intaa kadibna waxaan rabaa inaan ummada Soomaaliyeed meel bay joogto u sheego Soomaaliya way dadaashay waxaan ka qayb galnay tartan aanan nolosheena ka qayb galin xiriirka Soomaaliya kubadda cagta xilliga si loo aasaas ilaa hadda aanan ka qayb galin 17 jir akaaf adoo waan garan kartaa markii ay stage ka baxdo Afrika adoo Afrika anoo Afrika metelayna tagnay meesha oo metelayna mataqaana sakafa wadamada bariga bartamaha Afrika halka wadana uga jiraan ahayn tartanka wadamada kale oo qoyiga in ciyaas u badnaayeen adeen looga mashaakeynayo wixii dhacayna Soomaaliya oo daawanaysa kulli ilmeenana way dadaaleen kulli intay karaan anagana kulli waa ku qanacsanahay ka xiriir ahaan iyo ka wabti ahaanti la socdaba laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo maanta ummada Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed oo igala jooga wasaaradda ay maqlaan ma socon karta kubadda cagta haddii aan loo helin wasaarad iyo dawlad garab taagan oo miisaaniyad la garab taagan haddaan loo helin kubadda cagta Soomaaliya meesha ma dhaafi doonto waa idin sheegayaan saxaafadda u sheegaya wadamadan la cayaarayna wadanka uga yar 22 milyan dollar dawladda isku soo qarsgaraysa annagana hal sentina lakuma qarsgarayn marka waxaan ka codsanaa dawladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha u sareeyo ra'iisul wasaaraha ku xigo wasiirka sportiga ku xigo in loo gurmado in budgetka dawladda marka la dejinayo budget loogu daro sportiga sida la idin sheegayna garab istaagga dawladeed haddaan loo helin sportiga Soomaaliya wax socon karaa ma jiraan waa la ogyahay dawlad walba waxa sportigeeda ay ku kharash gareyso ama ay la daba joogto insha Allah waxaan rajaynaynaa dawladda Soomaaliya inay ka soo bixi doonto idinka rabbi ciyaartay Soomaaliyeed oo xirfad leh waa joogan waddanka insha Allah waxaan rajaynaynaa xilligan xilliga xiga insha Allah Soomaaliya in isbeddel weyn ka dhici doono ilaahay idinka islaanka sportska agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxiin Warsame Diiri ayaa waxa uu sheegay dhankiisa in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dadaali doonto sidii loo garab istaagi lahaa ciyaarihanada Soomaaliyeed si ay horumar uga gaaraan kubadda cagta adduunka fariinta aan halkan mataqaana dowlad ahaan ka wasaarad ahaan ay ka qaadeen waxay tahay waan ognahay in capacity-ga ama dadaalka lagu bixiyay qaranka kubadda cagta ee waliba 17 jirada inuu gaarsiisanayn meelaha kale ee wadamada kale wixii lagu bixinayay sababaha jirana waa dalka oo dib u kabasho ku jira xoreyn ku jira canshuura muxuu ahaa dalka dhan laga qaadin duruufahaas iyagoo jiraan haddana fariintiina waan gaarsiin doonaa dhammaan madaxda qaranka annagoo ka wakiil ah waxaan gaarsiin doonaa in xiriirka kubadda cagta iyo xiriirada kale oo dhan in ay gaari doonaan mar dhow insha Allah in budgetka miisaaniyadda wax loogu daro arintaasna wasiirka wasaaradda wuxuu ballan qaadayaa inuu arintaas ka dhabeeyo oo budget loogu talagalo dhalinyarada waxaan kaloo mahad gaar ah siinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo buuxisay doorkoodii muhiimka ah haddii noqoto jicsinkii iyo tigdhadii haddii noqoto muxuu ahaay wax walba ay u baahnaayeen ganacsatada Soomaaliyeed waan uga mahadcelinayaa dawladdiina iyo wasaaradiina garabkiina ayay taagan tahay waxaan mahad gaar ah u jeedinayaa madaxweynaha xiriir kubadda cagta Cali Shiino ku xigeenadiisa la taliyashiisa dhammaan madaxda wafdiga ee heerkan soo gaarsiiyay waxayna xulka qaranka 17 jirada naga mudan yihiin in mataqaana dhiirigelin iyo garab istaag loo muujiyo saalataadka SBC Muqdisho.